بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن ذي الكيم بقيارتنا داونا إساي ملبان داقة داونا إسان كسو دوادة برامش غاره وانكو إيجي نو حالة ده كتاقن قبلة ده قدو بلد حابلوق يدولو يدونا انتاسي وهاد دقعانتو كوهايو إسلاماركانا وكأرميو مدحوينها إسكيسا إسكو تاقي هقاميها مغلا ده كسمايو حرونتا كوميلغار كوا مامول كجبلان أحمد مذوبي iyadoo na masuuliyiintii halkaasii ka arimayay ay hadda ku sugan yihiin magaalada caasimadda Muqdisho hadaba maxay tahay xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo iyo gobolada kale ee ku tiirsan maxay sa xaaladu tahay dawladda federaalka Soomaaliya se go'aanka wili ay ku maqan tahay ama ay dooneyso in Jubaland ay wada hadal kula gasho muxuu yahay wax barnaamijka ay la qayb qaadan doona oo marti ugu ah gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo Cismaan Nuur Haaji ugu horeen mudan gudoomiye ku soo dhawo TV-ga Shabeelle. Walaal aad baa u mahadsantahay. Waxaan ku dhawahay TV-ga Shabeelle. Aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga Shabeelle in maanta aan ka qayb qaadanay maxaan ku raadaa xaaladaha gobolka Gedo ka jira. Waan ku faraxsanahay in maanta maxaan ku raadaa aan iska weydiino waxyaabaha gobolka ka jira. Waan dhawahay TV-gana waan ku dhawahay. adan kaaga mahadcelinayaa gudoomiye ee waqtigaada aad nasiisay quruxda badan bal waxaan rabnaa marka hore intaanan su'aalaha ama mowduuc miiska ino saaran aan guda galin ee bal gobolka Gedo ee iyo waliba gobolada kale ku tiisan sida balad xaabo ee Doolo iyo Luuq xaalada ba ka taagan ee madama intaasiba ee maamulka Jubaland halkaas ka arimay oo gacanta ku haya balse hadda Muqdisho ku sugan tiin bal xaaladu marka hore sida wax u jiraan ino soo koob walaalad baa maxsan tahay sidaad ogtahay ba gobolka Gedo fadhiga xarunta waa xarunta caasimada waa magaalada madaxda Garbaari guud ahaan gobolku wuxuu ka kooban yahay 7 degmo guud ahaan 7 degmo waa amnigeeda waa 100% waa saf iyo waxaan gacanta ku hayaa ciidamada dawladda gaar ahaan dadka yagaan hadda socda oo maamulada gobolka oo anigaan hoggaaminaya iyo qaybaha degmooyinka ka socda intaba waxay go'aan ka qaateen in maxaan ku raahdaa ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xaaladaha gobolka ka jira maadaama aad ogtahay waxa ka shaqeynay halkaan ay ahayd Jubaland ee gobolkaas ay ka talinay Jubaland ay ahayd Jubaland cidii karta mala waa isteed caadi ah oo dhisan laakiin waxyaabaha dadka ay ka hor imaadeen oo diideen ama bulshada ama maamulada ay diideen waa maamulka ka arimay halka ayda ka arimay Axmed iyo Maxamuud iyo lagu dheere dadka ay ka mid yihiin insha Allah taala mar hadii ay ayaga dhaceena waxay go'aansadeen dadkii dawladda aan lama joogo karo in dawladda Soomaali ee wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos tagaan waa tahay in maxaad ugu dhawaaqdeen in Jubaland waqti xaadirkan idan hoos tagin walaal aad baa u mahadsantahay Jubaland hadda ma aha naga xilliga aan diidnay ayadoo hal sano ay u dhimantahay ka hor imaanay waqtigeeda uu noolaa marka ayda ahayd waqtigan hadda la joogo waa waqti ayda ay iska dhinay isu doorato xoog isku dooratay Axmed iyo Maxamuud xoog isku doorteen ayna xataa isku aamin lahayn gudihii Soomaaliya oo ay taagan yihiin gudaha Kenya gudaheeda waqtiga aan diidno waqti dheer bay ahayd waxa diidina anaga kaliya ma ahayn maamulada Jubaland meel kasta ka dhisan yihiin isteedka Jubaland iyo bulshada diiday waxaana go'aanka la qaatay in isbeddel cusub oo xalaal ah la dhisto waa tahay in awoodda dhabta ee fulineed ee hadda gobolka ka jirta waa walaal aad baa u mahadsantahay gobolka Gedo waxa awoodda fulinta oo dhabta hadda ka dhisan waa maamulka gobolka iyo kan degmooyinka in Axmed Madobe waxa laga yaabaa hadda doorashadan dawladda aysan aqoonsanayn marka laga soo tago kahor xil buu idin hayay waad hoostageyseen amradiisa aad qaadanayseen waqtigaas miidan ka hadleynin waqti xaadirkan maxaa duruufaha inaad ka hadashaan oo halkan u timaadaan keenta maxay tahay aad u wanaagsanaa idin xog ogaal tahay annaga sanad iyo bar ka hor oo Jubaland ay taagneed ayaa la diiday saad ogtahay gobolladaas gobolka Gedo laga diiday waxyaabaha loo diidana xumaan maysan ahayn waxay ahayd wax qabad la'aan bulshada hadana waxba loo qabanaynin looma sheegan karo dowladnimo waxa lagu diiday waxay ahayd wax qabad la'aan ay ka sheeganayaan nimanka hortaagan oo maxaan ku raadaa awoodda u sheeganaya waxyaabaha markay bulshada aragtay wax qabad la'aanta aragtayna way ka hor imaaday haddii bulshada day ka hor imaadeen annaga meel aan kaga harno ma jirto annagana waan kala hor imaanay waxaa la gaaray xilli ay xoog isku doorteen beesha caalamkana ay diiday dawladda Soomaaliyana ay diiday adeeta maxaan ku raahdaa ay annagana si marka hore aan ba diidanayna waxaan la qaadanay beesha caalamka iyo dawladda bulshada iyo maamulada gobolka ama degmooyinka hadii ay tashteenna waxaa ka soo baxday in wasaaradda arrimaha gudaha
دولت فدرال كأي محمد كده أنتم ما مل عصب لقدر السيء أي لسه شقيان دولت الصومالية نسيب حد الله شقي واتهاي إن إذا مهنا محاها دوكو صوبيغين اي صوبحان مركي جبلان اي دولاد دحي اسقلافين وقلاف حوغان وكاد احتاجين هاي ايدان كان اد اركي سوء هادو صوبح الوغلي ياي جبلان وحيابها الوغدي دو حاكم ادها ساد اوكتايبا ايدان كوميسان ابورانن قبل كجدا ايدان اي جبلان توبرتي او توبرك صوبحي ميسان جرين ايدان كاد شاقين اي صوبح الوغلي ياي وحوها ايدان كاد دولاد الصومالي فدرالكا لكي وحولو شاقين اي مامولود جيره oo anaga baan ka midnahay ee ciidan u ahaayeen oo la shaqeynayeen markii Jubaland ay ka hor imaaday dawladda Soomaaliyana ee dhinacooda kale isu rugeen dawladooda Soomaaliya garab istaagan waa tahay in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ee sida loo og yahay dhankaas iyo gobolka Gedo ka soo jeeda in idinku halkan baad imaateen gudoomiyashiina saadu dhintihiin dadku waxay isleeyeen la jirsibe halkan u yimaadeen oo si kala ba loo eegaya een arintaas ma inaad wax leesaan misal jirsi xaq dawladda la jirtaan halkan loo yimid een waxweynaha dalka Soomaaliya een gobolka ka soo jeeda laakiin in garanayo ma aha gobolkaas ee sababtoo ah een waxyaabaha hadda lagu mashquulay oo qabiilka la leeyahayna nin hadda ku mashquulsan ma ahan een dadkan dawladda Soomaaliya ma soo abaabulin gobolka ka soo jeeda ayaga iskood isu abaabulay ayaga iskood u istaagay een haddana waxa ay la hadlay waqtiyada hadda la joogo dhobley gudoomiyaha ay la hadlay oo lahaa waa idin imaanayna een jubada dhaxawaad boqtay wal shabaab ba haysta kismaayo maamulada joogaalaha waan imaanayna meesha ayda ah ee waxa ogtahay waqtigan hadda la taageeyay xildhibaanadii hadda xoog wax ku doortay naftoodii ah dib u soo noqonayo oo maxaan ku raadaa ee deegaanka gada aanan ka soo jeedin oo leey maxaan ku raadaa waa idin imaanayna halka joogtaan ee dadka waad garanaysa waxa lagu haysto waa qasab ee madaxweynaha dalka Soomaaliyana ee dadkan hadda gada ka imaanay ama maamulada ha noqdeen ama bulshada ha noqdeen asaga muusan abaabulin ee mana ka warrama ee laakiin ayaga iskood dadku abaabulay raadinayaan dawlad jacayl iyo wanaag iyo horumar in loogu baraadinay waa tahay in ciidamada Itoobiyaana ku sugan qayb ka mid ah Jubaland ee oo AMISOM aan ka mid ahayn yaa cazuum ciidamadaas ee walaal ciidamada gobolka iyo deegaanada ka shaqeynaya waa ciidamada AMISOM ah ee ciidanka AMISOM wad garanaysa mandate bay haystaan meel kasta ay joogan kuwa Itoobiyaanka ku sugan kuwa Itoobiyaanku hadda ee joogan xuduudaha ilaalsan waa ciidamada xuduudaha joogo yaa cazuumayo ee cid cazuunta male deegaanada ilaashadaan oo amnigeeday sugayaan anagana oo kala qayb qaadana waa tahay ciidamada ee hadda Jubaland markii soo loo fiiriyay Axmed Madow wuxuu garab ka helay waa Kenya miyeesan ciidamada Kenya calaaqad u sanad kala dhaxeen walaal aad baan sabab ka soo horjeedaan sida ay Axmed Madow kale Kenya ee calaaqad naga ma dhaxeeya ee dalkanaga iyo deegaankanaga ay ku soo duuleen sidaad ogtahay waxa laga celcelinayo hadda ay haystaan badi Soomaaliya een kiya ninka hadda garab taagan ama calaaqad la lehna waa nin aanan hal sano jirin sababtoo ah waxa laga celinayo oo maanta ay leedahay xoog gaar ah iska leeyahay qaadan rabta waa badda Soomaaliya anaga waxaan u taaganahay kiya oo cadawga laga ilaalinayo dalka Soomaaliya waa tahay madaxweyne ku xigeenka in Jubaland Maxmuud Siid Aadan inuu gobolka gada yimaadaya ka hor taagan een su'aasha ayna weydiisaad baad ugu mahsan tahay Maxmuud Siid Aadan wuxuu kasoo jeedaa gobolka gada anaga hadda kula hadlaya dad buu ii xigaa ee halka lagu arkana in lagu dilaano go'aansan sababtoo ah ee waa nin danta Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya danahooda midna aan ka shaqeynaynin ee cadawga garab seenaya kiyada hadda weydiinaysi maxaan ku raadaa garab seenaya anaga go'aansanay inaan ka celino gobolka gada ee inuusan soo istaagin u diidan haduu soo istaagana ee xabsi maxaan ku raadaa dheer ayaan rabnaa inaan gelino hadii la raali ka noqdo intan imaashihiina ee imaasha xaggu imaanaya idin ka hor dhicin miyana weydiinin ujeedku halka soo imaanaya muxyaabaha u damacsan yahay walaal waan weydiiyey wuxuu damacay inuu imaada bulshada dhexgala dadka deegaanada jooga ee kiciya Jubaland wanaagsan u yiraahda Jubaland anagaaba cid noo faalin karta ma jirta laakiin Maxamuud waa loo diiday gobolka gada inuu imaado waxyaabaha loogu diidana bulshada dhibkeeda iyo Soomaalida dhibkeeda ayuu ka talinay waxaana horumar la gaaray sanadkan sad ogtahay dadka qabiil isku raacan maxaan ku raadaa waxay isku raacan Soomaalinimo iyo wanaag Maxamuud anagu qabiil loo xigaa laakiin kumaana raacan qabiil waxaana ku danta Soomaaliyeed markaan fiirinay aan go'aansanay inaan ka celino gobolka inuusan imaanin ay dan ku jirto waa tahay kismaayo marka laga soo tago Axmed Madow ka soo hojeedaan aad mucaaradka ku tihiin madaxweyne kale ee madaxweynayaal kale bay leeyihiin kuwaas miyeenan u jeedin idinka walaal aad baa maasan tahay madaxweynayaalka kale oo hadda sheegaysa saddexda madaxweyne kale ninka maxaan ku raadaa seeraar iyo xidig iyo rag la midka ah
dhamaantood waxay garanayaan danaha Soomaaliya hore imid ah ugu hadleen saad arkaysiba waxay raadeen anaga hadduu Axmed madaxweyne yahay madaxweynanahay hadduu tanaasulana waa cid u horeyso tanaasuso anaga yiraahdeen waa dad ka naxaya danta Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyaba waxa laga yaabaa in hadii la dhaho khilaaf siyaasadeed ay jiraan kursi la isku qabsanayo Axmed Madobe hore u cadeystay wixiisa laakiin ayagu naftirkooda madaxweynayaasha kala sheegayso danaha ka shaqeynaya in Kismaayo eesan ama meel maamul gobol saddex madaxweyne yeelan karin waa cadahay miyana naftirkooda la talin karin oo xidig madaxweyne waa mid kalena waa madaxweyne yey u taliyaan xagga ayaguna yey amarka qaataan yaa amarada la fuliyo walaalad baa maasantahay waxay u taliyaan bulshada Soomaaliya mar hadduu Axmed leeyahay anaa xukuma ayagana way xukumaan laba madaxweyne miyey ku xukumaan hadii wad garanaysaa waa iska foodo madaxweyne Axmed markuu xoog isku doortay ayagana xoog isku doorteen laakiin ayaga miidiyayba ka hadleen waxay yiraahdeen hadduu Axmed shaqeeyo anaa waa shaqeynayna hadduu iscasilana cid oo horeyso iscasishaan noqonayna ay yiraahdeen dadka marka waxa la dhigi kara waa nimanka waxa la dhigi kara waa niman Soomaalinimada iyo wanaagi iyo nabadda ka bulshada idinku xaggaad ku maamushaan heer kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaan walaal boqolkiiba boqol hadii aysan bulshada shaqeynin anaga ma wa shaqeyn karnaba waxa Jubbaland ayadoo dhisan diiday Axmed iyo Maxamed waxa diiday ayadoo dhisan waa bulshada degan gobolka Gada iyo bulshada reer Jubbaland ma isku daydeen xitaa wada hadal inaad la yeelataan mar un walaal waxa hadii wada hadal aan kala yeelanaba nimankan ma jiraan sababtoo ah waa dowladda Soomaaliya wada hadal ku daydi waad ogtahay beesha caalamka wada hadal ku daydi waad ogtahay waxa lala taagan yahay oo kaliya dhiig baan ku soo galay dhiigan kala baxay mar buu soo istaagay asigu naftirkiisa media la hadlaya in dowladda oo rabo in uu wada hadal la galo heshiis wada gaaraan taas ma af kaliya ka hadal dhiig kursiga halidaaya un buu wada hadalkiisa ku ekaanaya cid kasta way garanaysaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna dan umahan in maxaan ku raadaa ay kursi ay ku sii dhagnaadaan Axmed iyo Maxamuud iyo wax la mid ah waa tahay hadii madowba saad rabtaan xilkan aad ka qaadaan yaad rabtaan inaad talada u dhiibataan oo ay Jubbaland ka arimiso idinkana hoos tagtaan aad u baahan tihiin cid al cid qabatana oo Soomaali ahna deegaanka Jubbaland dadka degan waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan intaan aan ka yeen Axmed iyo Maxamuud iyo lagu dheereeyo wax la mid ah waxay idin ka maqaneed ku doodaysaan maanta inaad heshaan aad rabtaan muxuu yahay walaal aad baa u mahadsantahay deegaanka Jubbaland saad ogtay waqti dheer ayay dhisan tahay 7 sano ayay hadda taagan tahay bulshada wax loo qabtay oo la taaban kara hab yaraato ma jirto saad ogtahayba waxyaabaha dadka marka kicinaya oo dhibaatada ku kicinaya bulshada hadii mas'uuliyad loo sheeganay waxna aan loo qabanaynin sax maaha in la hortaagnaada dadka waxay go'aansadeen reer Jubbaland inay iska leexiyaan nimanka cid hadda ku qasbi kartana ma jirto qorshaha ama siyaasadda idin degan oo hadda rabtaan inaad halkaas ku qabsataan ama dowladda aad garab ku siisan inaad rabtaan maxay tahay waxaan deganahay deegaanka gobolka Gada anaana mas'uulka ah oo hadda barasaab ku xeenka koobada gobolka maamulada gobolkan waxay leeyahay hadii ah in ay isku doobayeen hal fikir yihiin codkoodana uu mid yahay waxaan diyaar u nahay cid kasta oo deegaanka loo soo doorto oo isteed cusub oo Jubbaland inaan la shaqeyna inta ka horreysana inaan maxaan ku raadaa dowladda Soomaaliya xaq aan ku leenahay inaan ka raasana aan garab istaagnaan diyaar u markaad soo baxdeen aad halkan timideen wararka qaar waxay sheegayaan in xilka la idinka qaaday oo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madobe idinka qaaday seed ugu laabanaysaan marka xil hadii la qaadi karo hadii waqti hore la qaadi lahaa Jubbaland ayadoo jirta oo 2 sano ay u dhimantay maxaa ku dhacay ka dhimantahay ayaan anaga diidnay saad ogtahayba xilligaas ayay isku dayeen inay xil qaadaan gobolka ma iman kartaan aan ku niri way iman waayeen haddii nin meel uusan iman karin warqadiisa waxba kama qaban karta marka warqada waxay la mid tahay lacagta lacag Soomaaliga ahayd oo dhacday oo haddana waxba lagu gadan inay la mid tahay waa taa cid awood u leh markay idinka inay xil idinka qaadi karto waa taa anaga xilka haday naga qaada wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka saacadda hadda la joogo waxaan diyaar u nahay inaan ka tagno ayada idinka qaadi karta waa tahay Axmed Madobe halku ka arrimiyaa marka adeer meel uu ka arrimiyaa malakiin gudeedu ka arrimiyaa Axmed Madobe saad ogtahay wuxuu xukumaa gudaha Kenya marka hore Kismaayo uu joogay waad ogtahay Kismaayo hadduu isku aamini waayay wuu ka baxay wuxuu dhex taagayeen asagii Maxamuud Kenya gudaheeda waxayna u diyaar yihiin inay gataan badda iyo dadka iyo dalka Soomaaliya waa tahay awoodaha dheeriga oo Kenya ka helay Axmed Madobe marka laga soo tago yaad is leedahay cid kaleba garab ku sii saari mahan cid ku siinaysa ma jirta Axmed cid jecel ma jirta dadka asaga uu ka dhashay waa dadka hadda ma isu dooranayo madaxweynayaalka oo garab taagan waa dadka dagaalsan oo aragtay oo Axmed meesha la dhaafiyay hal qof oo maanta la dhihi karo waa Soomaali ama jifidiisa noqota ama maxaan ku rahdaa Soomaali ha noqday oo garab siinaya ma jirta
واتهاي إن مركز لغة صوت قلاف كان يحسدن تاجن وادسكه هي ستان بل أرمي ابن آدم نمدي يجور باو ما سنتهاي سيد أوكتاي بقول كجدا إن وح تدور الدقم واسيف وح عن تو كاي عيد ماذا دولة الصومالية ممكن وديت كاي على الشباب ميجي كله مالي سنين وحي لبكو هاي عندك رمي جها أو حوله هذا قاضن يان وقراء يان وحين رعى يان هذا دتك عيد ماذا كجري والد كذا رعى يان وليه قال هذا أما ويل كلا صباح أما حول هذا رعى سد وقت أي بعد كذا وحي كل عين إلا إيوه تدبا أولاد أو جيله أو عذها يكد عين مركا تدباتو يكو هيسا وحكلو دباتو كو هي فتادي كد عين قبل كذا دولة دوي تكتمالي فتادا يكد عين أنت بدن لكن ما حكوا هذا وحقبت إن هذا كمان سنقبل هذا وحكر الجينينا مرة دان لقوا إن وسارة ذيه يقابيه كلا دونا ما حكوا هذا دولة إن وحلا قبل دون هذه الأحرار النقطة وتحي واحد شيء تقي بكم ذا قبل كجدو يوم هلا هكلا هوسي ماذا بقى الشباب إن هي كجران ده بقى تأيي جا إذا كوف لمبا أو لنا عنا عدس كأي جيسان وتربتان ده كده مستشان إن ده حقوق بتان ده نقلاف بعد كفير نيسان صار لقى ما هبوا نقلاف كنا تكتكتان أنا ما هسي بين آدم ماذا واجب كده كسر عن ده كسي شقوين كودين عدو قبطان. ليك راء بالشدة الشباب ويجرن يساو يسكيل عالين كرتا أنا غنوا نسكيل عالين كرنا لكن تدخل دوما يو الشباب كأنا وحبر دائما مسؤولين نكوش يجنا ياجرة سد هذا نمك هذا هرج جبل أنت سد أكتر بفرع كود هروحوها القاعدة القاعدة دي أيضا وحبس ما كان دائما مركل سفيرين القاعدة ظهرنا ليك راء. واتهاي إذا كو حد هل كانت كوش جنتهين. يا كم مسؤول هذاك ثلاثة وهيسين حتى جدار إذن كم معمولية ميانا كبقين حتى إن إماشيه إنه هل كان لقفة إذا استولوا جدول كر ولا لا قبل كإذا ما أود له هيا جوا أنا عن مزول كناي دي قدومي كستوس عدنا كل حجين كيس أيام ماشاء الله وصل تجي كل حجين هذا يا عرضا وصل سمي يجوا كإذا هان إذا السوق اللي كرين أو كفلن من كأي جا محمد هذا ذلك لقي إلى أن يصير عدوكي إنه محمد هذا ونقص مي وين جوا hadii amniga oo adigu waa tahay gudoomiyaha xigeenkii ee kubad ee dhanka amniga gobolka gado ee aad gacanta ku haysaan si al shabaab buluug u dhamaaleysanayn qayb ka mid ah gobolka gado walaal waa daba socona hada ragga waad garanaysaa waa niman tuuga ah oo dadka iyo dalka uu Ilaahay ku diray halan oo jooga boala laga yaaba in uu taleefan ku xukuma waxaan ku raadaa dadka shacabku ku waabsada laakiin waan daba socona hada meel ay xoolaha ka dhaceen ciidama la geeyay waan daba socona إن شاء الله تعالى وأنت تبرتنا ذا وحن جعلنا هنا لنعكس وافجرنا. وتهي إن حد وقت حاضر كان لجوه إن مركز الله في رياض نكال الشباب حول هذا كهيك قاتل مجرا هو الرجال ما مركز قار فريز ما عيد ماذا دور ده حاجة كل يهين كفولية. ولا لا صدق أكتئي هذا وقت جابن أو هل هذا أسبوع لجس وجود بي وده أكتئي أيق حول فربنا الرصدي وده كان شعب كده عاي عيد ماذا جوه ده ماذا بار دارين أي جلين أنا كده عن حوله يجيل أي الروسين أرجع يجيل بيني كسر دعين أفرن إن لوجس الدليل ماشاء الشباب قوات وجد قاد ما فر بدن الله هاي إذا بعث فر بدن أي نفط ذوي كجرتا إذا ميل دكان أو مانتا تلس اللي أو الشباب هنا مجرى وواحد وما ليش سنة يوم حنكر هذا إلى دبس عضوي ساعات كست بلح هو دقمو ينقول كذا كبت هاي أمن جاي يقول هذا بواسف محنكر هذا إيه لقد قليل بحذاء كجرت. والله حنا شقي مرك قار إني سن هلك سئن كذا وين إن على ذها الشركة ذها ضدكو أنتم بدنا يستعمالان إن محاكل فيا. على ذها الشركة ذها هرمود يس محاكل هذا ساد وقتها يبو حالة در نما كان كين يا حالة در راجرة بلا حاو كلينا ما حي كجران حد ذها مالها إذا كين أي كاجلو ظهرن ندي هرمود نواد قرن يسا أو horumarka koobaad oo dalka iyo dadka ay ku shaqeeyaan ama maxaan ku raadaa ganacsiga kala wada marka waxa jira meelo badan oo ay ka jireen qadki hormoodna ay kala diraan oo ka jireen dawladdan way soo gaarsiinay raboodidaas waxa jireen shabaab maahan waa Kenya iyo maxaan ku raadaa nimanka daba taagan ujeedka marka ay u jirayaan ma waxa leeyihiin caqabadaha ka taagan ama jublan aad ku haysaan idinkiidu saarayaan oo sisal ajligeed ba shacabku wadaadinayaan Kenya balay hala dareen ganacsiga Soomaali oo dhan sad ogtahay ba hadii mar hadii sheega ganacsiga ugu weyn oo dariskeeda yahay hormuud ay tahay waxay u jirayaan anaga waxaan isdhihi karnaa waa col ay u qabta Soomaali oo ku fureysay shirkadii ganacsiga ee dadka Soomaaliyeed ay ku shaqeysanayeen
waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin halkaasii dad danyar ah oo inta badanna saameyn xoogan ku yeesha wabiyada soo fataha. Marka laga soo tago danyarnimadooda maanta, dadku maxaa kala duqabateen? Miyaad shaqo abuur siiseen? Dadka Soomaaliyeed oo degan gobolka fatahada adag way ku dhaceen. Anaga ka maamul ahaan waxa aan qaban karnay oo tabartanada ahaana waa la marnay. Ganacsatada Soomaaliyeed maxaan ku dadka ay ka soo jeedeen waxyaabaha ugu qaadan karno waan ugu qaadnay. Dowladda Soomaaliya insha Allah baaqeeda waan u dirnay, waxaan jecelnahay in ay garab istaagto. Marka hore waxay ku haleynaysay state-ka Jubaland oo haddii gobolka oo dhan xag u goonaa, laakiin haddii mar state-kii uusan shaqeynayn oo mas-uuliyadiisii iyo maxaa ku raadaa aysan waxba haynin, insha Allah dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale oo shaqeynaya insha Allah in gobolka ay tagaan wax shacabka naftirkiisu dhan idinkeed intaa taageersan yihiin, dhan dadkaas kale taageersan yihiin. Sidaad rabtaan inaad isugu keentaan mise kaliya waxaad rabtaan ku weyn inaad ku ekaataa? Dadka deegaanka Jubaland kasoo jeeda waa hal mid ah qabiil ma lahan, waxayna diyaar u yihiin dad horumarin kara state-ka Jubaland ka shaqeyn kara madax cadaalada inay helaan diyaar u yihiin. Fikirkeedu ku qabtaan dad baa kasoo horjeeda inaysan qabin? Adeer wax dad un baqaya moogi cid kale kasoo horjeeda ma jirta. Boqolkiiba boqol dadka waa isku fikir, waxayna garab taagan yihiin in dowladda Soomaaliya in la helo qof state-ka Soomaaliya state-ka Jubaland hoggaamin kara in la helo diyaar u yihiin. Haddii even ay dhici weyso sidaad wax u rabtaan inay haddii u dhici weydo oo mar kale uu isku dayo Axmed Badoobe inuu soo laabto, maxaa go'aan idin degsan qorshaha? Markaas meeshu xukumi karo unbuu xukumayaa qof dadka xoolo xareysan maahan, qof kastaba akhli iyo maskax ayuu leeyahay. Haddii nin la leeyahay meeshu xukumaya ma imaan kartidna inuu xil sheegto ama mas-uuliyad sheegto sax maahan. Waad ogtahay hadda gobolka Gada Maxamuud oo u dhashay oo deegaan u ahaa ayaa hadda laga celiyay oo madheer soo dhexdhaafila oo dhex taagan, cebna waxaa ugu filan inta ayada ah keliya. Haddii qof mas-uul oo deegaankii uu kasoo jeeda laga celinaya sida Beer Shimbir laga celinaya, sax maaha inuu mas-uuliyad sheegto. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal baad la gasheen oo halkan ujeeda baad u imaateen, ujeedada aad u timeedeen iyo wadahadalkii maxaa miro dhalo idinkaga soo baxay? Annaga u imaanay dowladda soo raadinay, waxaana go'aansanay maadaama dadka dowladla'aan iyo mas-uuliyad-la'aan uusan joogi karin inaan la xirano wasaaradda arrimaha gudaha bulshadaas Soomaaliyeed oo deegaanka gobolka deganaa wixii loo qaban kara loo qabto. Marka wadahadalkiini maxaa ka mid ahaa? Waad ku dahasheen, maxaa go'aan lagu gaaray? Kiiba boqol waa meel fiican uu noo marayaa, inkastoo hadda aanan dhamaysanin, laakiin waxaan rajaynaynaa deegaan iyo dal dowladnimo u baahan inaana laga horumaanin hadda waa filaya. Waa tahay goormeed isleedihiin marka shacabka aad ka soo tagteen hadalo wanaagsan waad ku celin doontaan oo xagga dowladda? Insha Allah waxaan jecelnahay waqti dhow, waa rajaynaynaa haddii ilaah raali ka noqdo kama horracaya hadda, laakiin insha Allah waqti dhow inaan war wanaagsan oo aad u wanaagsan u geyn doonaan jecelah. Khilaafku wuu soo laalaabtay Jubaland iyo dowladda dhexe, ma jirta miya arrimo kale oo looga hor imaan kara arrintaasi ama sida khilaafkan lagu xalin lahaa? Waddo kale loo maro ma jirta miya aan ka ahayn in awood dowladda markan ay adeer dowladda hadda in ay bulsho iyo maxaan ku raadaa mas-uuliyiinka hadda mas-uuliyadda sheegana iyo xoog ay la dirirta diyaar umahan hadday la dagaalamaysa. Waad ogtahay Axmed halkaana la keenay oo dowladda kala hadashay markaas ay qaban lahayd. Dowladda hadday la dirirtana daqiiqado gudaheed kuma dhamma, hal saacad ay kusoo qabanaysaa, laakiin waxay diyaar u tahay ama bulshada Soomaaliyeed diyaar u yihiin in xal lagu dhameeyo barnaamijkan. Nimankaana ay mar hadday bulshada diidi, deegaanadii laga diidi, dalka laga diidi, in ay isaga tagi doonaan xilka ay ku qasban yihiin, taasaan rajaynaynaa. Hadalkaagu waxaa hadda qayb ka ahaa in kol hore halkan u yimid Axmed Madoobe ayna qaban karta dowladda. Dowladdu waxaa laga yaabaa dad badan oo saas qas u wada inay hadda u xiran yihiin ilaa hadda waqtigan, qabasho mooye dowladda si kale wax ku xaliso ama wadooyin kale uma mari karta miya ilaa qofka la qabto ama xabsi ay geeyaan miya ama ay xukumaan ama xabsi daa'in laga dhigo ama guri lagu xabiso? Adeer dowladdu waxay mas-uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed, ayada mas-uul iskama ahan. Waxay ku shaqeynaysana waa afka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Bulshada Soomaaliyeed ninka dhib ku hayana dowladda waxay xaq u leedahay inay ka qabato. Axmed Maxamuud bulshada Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed bin la dhaafiyo waa dadka Soomaaliyeed ogol. Insha Allah dowladda haday qaban wayso hal iyo laba ma aha khilaafyada maamul goboleedyada dowladda kala dhexeeya. Inta badan gobollada hadda dalka ka jira waxaa laga yaabaa in khilaafyadaasi dowladda ay kala dhexeeyaan. Asal ahaan wuxuu halkay ka qoronsan yihiin intuu khilaafka ka bilowda? Marka hore waxyaabaha la isku haysto ama la isku qaban karo maxay yihiin? Insha Allah kolley waa su-aalaha aad bay u fiican yihiin.
مسؤولية أسر رئيس دلك إن ترحمة محمد كرادة لقد دم بيو الشرعي عدة مسؤولية داس أنا أقول سنين أما أن أجنها إن أنت يسند ولد هلين أيوة حلا يا إن بلش هذا صوم عليه هذا حلا إن عد كست أو ما أنت شجعنا يس إن محمد كرادة أنا جو حنا هذا حقوق قال كاي استاد كان جبلان استادي قال إيه من هذا كمور رما استاد كان جبلان بلش هذا صوم عليه ودقن أيوة حلا هاي أنا غلط قبته أحمد إيه محمود مرة داي بلش هذا تاجنتها أنت أيضا هنا تولد وحيد حق ولد هاي إن جا أنت أي لقشة أنا كقبته وتعي لرجل هوري أنت هذا حد إذا ما أنا مقلس قصة إذا كتم بدن موي ما تين دولدة أنت هل كاس قصة تكتين أنت ماي ما هذا أدر جبلان ولسان وعرض هذا أي أوكي تاي أيان أنا قال لبجر هل كان ما هذا وحياه بقى نوي ما هذا وحكم بدها إن محن كل هذا أي جبلان ونمك هرجو هذا أي سنة ونكسنين شيء قبل كل هذا أنا وحوي نقول إيه ما له دو حلا هيدو يقصوا عليه شيء فرماجة يا تدخل حيله وحوي ريم حن كل هذا ما ملاذ أنا سأوي رالله هاي فرماجة محمود دي أنا جا إسك حقنا وحيا بقى نو إيمان يعني ربك محمود دي أحمد أي ذلك كهيا أنا يا كم ده هيد ما دام عبش هذا ومزولك قبل كان هاي عبش هذا أنا وضنا وعبش هذا قبل كذا بالشدة أي كسعة طيا وضع نحن الدن أي كجرتها أما الدن سوى مالي ذا يكون إيمان كرتها نينكاس لبعت هذا ذلك إدتك أي كهيا إن لغبت وتهاي أود دمانتو وشجعنا يا أحمد مذوبي صلما ليه كرا وأود السندولة ده وقت حاضر كان وحكة قبل كرين ما داما سقو مدحوينا حدا نيدو كقر نقضي ودرشدو كل جس قب صدي على مسار كيس نيكا قيب جلن ده دولة ده فدرة الكسومالية ما أنت حلال كهيا صلما ليه كرا مرك أود ديري وشجعنا يا أحمد مذوبي السندوك وحكة قبل كرين حتى دولة ده أنا دقيقة بدو هذي دولة ده قبل كرتا دولة ده وحيد دن تاي إن بوق إخلاف ومشي كدعاء ودباتي كدعاء لكن وحي ديار أطهي أنا هدي أسود جست قبل كرتا أحمد على ساعات جود هذه كو قبل كرتا لكن وحي رجاني سادي له رأي كنوضة أيضا سن لبدي عن تتقصوا مال دي سرع سيهين إن محن كل هذا حلقة يجي سقط تسمو دي قادني صلي اسم ليه كرا ما وقت دير ما قادني سي وإن شاء الله هو سو تيسن وقادني إن بلش ديار بتتاجم ب مركور الدولة ده لقبر سوقي هدي دولة ده يدبوا لكتحتها بلش الصوماليات وجبلان دكانان يدبوا لكين مدام بيلي عالم ككلي كسهر جدان دولدنا كينيا دم بعلاقات كلا ليه دهاي صالح مدي كرو واحد دولد أصلا سنتيرينيسا سيسن إن كينيا إن عرقلت ده إنسان دولد أصلا أصلا من مدام أحمد وذوبه قرب كوين حق كينيا وياه كينيا وقت كان هذا الجوجو وحوين سومال إيه كقبل كرتم وجرته سومال وإسراع سنتاي مدح لجارن كرو تلك سومال مزولي ده الوقت من أيام محن كرا ذا حكمته وحوين وكينيا هذا أحمد يوم حمود أي أقول اسم وجرته علاقات وضعنا المحام كل هذا وحوين يقول ليس مجرد هذه لعل إيفان دولد لقى أقبل وايو كينيا كأقبل ويسار انت أحمد مذوبي قلاف كلا أور ما يصلا ما ديكار قدومية تنحكتا أحمد مذوبي هذه حوق لوغو سار هالكاس إكينيا نتاس كسو هرجدو سو يدوكو نفتر كينا سامين دي منسو غاري دون تو حق علادة أدبا ما سنتا دير وحوين وقلاف وكي ماني هالكا مجران دولد الصومالي دادك الصومالي بوحي ديار ويهين أحمد دي محمود يرقل لمدك أود يحق إن الشعب كوقب صدان إسكودية إن أي عن تلاجران كونا قبطان مركب وحوي نوع ليس أوكي معني مجرين هالقيدة. واتهاي إن محات فلان إنسان رجدينه أما ني سمد هذا قبطان ما كل سوند أهاي ستان محيتة. ولا الأدب ما سنت ورجوينا نقبنا دنا هيدي عن كي ذلك الصوم ذلك الصوم على ذي استيت كجبل عندكن رجدا عن قبنا وإن رجدا يذا أي بحكم كل هذا دول النما حر يحلال أيه شه وحنا كينا يبلشدي يدور دوس كدهون. مرك الله قصة تقلاف كي حاجة بين عادنا ماذا وحتى قدو ميكو حاجين كي كوا ذي أمني جسيا صدق قبل كجدو ما حد حاجة أمني جك قبض. وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن أنا
maanta goob la garan karo oo degmo ama tuulo ah oo al-shabaab ay ka taliyaan oo gobolka gada ma jirto. Waata idinkoo saas arahaya haddana mararka qaar wax laga yaabaa in shacabku aad u codsanaysaan dowladda federaalka Soomaaliya sanad hubin ay siiso si shabaab ay isaga difaacaan. Waaba ka saarteen maxaa soo celinaya maxaa shacabka iyo shabaab inay iska saaraan gobolka gada isku soo beegay? Walaal saad ogtahay bilmaanka waa tuugo mar haddii laga saaray degmooyinka ay joogeen waxay la nool yihiin waa dadkii reemiga ahaa. Reemigan waxaa laga yaabaa inaysan ama dagaalamin ama dad shacab oo iska garanaysa marka waxay dhibaataynayaan waa dadka shacabka ah. Haddana ciidamadii way sakadeen meelaha miyiga ahna way gaareen. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay maxaan ku raadaa dadka dad garab istaago oo kale ay ciidamadan ku dartay saad ogtahay baad ciidamada lagu tababaray gobolka gada sida baar dheere meesha lidahda garbaarey ilaa waqtigaana hub lama siin waqti dheereyna maxaan ku raadaa tababarku u dhamaaday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka ayada inay maxaan ku raadaa hub siiyaan. Haddii hub siiyaanna waxaan jeclahay in cadowga meelaha miyiga ah uu ku dhumaalaysanayo laga soo afjari doono. Waa tahay see shacab marka gudoomiye hub loo siiya haddii aad dhahday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya jooga kuwa Itoobiyaana jooga amniga sugayaan aad dhahdeen maxaa shacabka laga rabaa marka haddii ciidamo wax sugayaba aad haysataan miyaysan ciidamadu ku filnayn? Shacabka lama siinayo hubka. Dadka la siinayo hubkaas waxaa weeye waa ciidamada hadda tababarka ka baxay ee gobolka jooga sida baar dheere iyo garbaarey ama degmooyinkaba lagu tababaray hadda dadka in hub lagu caawiyo la siiya. Tababarkoodana wuu dhamaaday waqti dheer ayaa tababarkii maxaan ku dhahdaa loo soo xiray. Haddii dadka hub la siiyo waxaan isdhihi karnaa meelaha miyiga ah oo nimanka hadday ku dhuumaalaysanayaan inaysan maxaan ku dhahdaa taagnaanaynin dadka shacabka oo reer miyiga oo miyiga lagu dhibaataynayana ay ka dulqaadi karaan. Waxaa laga yaabaa dagaalkooda inaad bareer u aadaan ayagana way qorshe badan yihiin seed marka qorshaha ayaga mararka qaar idin ku soo duulaan ka gidisan aad idinkugu duuli kartaa? Shabaab waa isdagaal naqaanaa dalka waqti dheer oo lix sano wax noocaas ay haysteen markaan hadda soo galaynay meel kasta oon ku weerarnaana way ka baxayeen oo annaga maxaan ku dhahdaa kaga gacan sarreynay. Waad ogtahay deegaanadii iyo dalalkii ay hayeen ee gobolka gada iyo degmooyinka dhammaan hal degmo oo al-shabaab aysan joogin ma jirin. Waxaanu ku guuleysanay awoodahayaga iyo awoodda Ilaahayba waxaan kaga guuleysanay in maanta aysan hal degmo gacan ku haynin kagana guuleysanay. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Shabeelle wareysigan gaarka wuxuu kaga imaanayaa xarunta TV ga ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo aan ka hadlaynay xaaladda hadda ka taagan ee gobolka Gado iyo sidoo kale gobolada kale ee ku tiirsan. Waxaan barnaamijka ee arrimahaas wax ka weydiinayay oo marti ugu haa iga la qayb qaadanaya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Gado Cismaan Nuur Xaaji iyadoona arrimo badan wax ka weydiinay arrimaha Jubaland ku saabsan. Qaybii dhexe ee barnaamijka ayaan ku gudi jirnaa walow qaybihii dambe aan ku sii siqeyno. Gudoomiye waxaan rabaa mar labaad haddii aan kugu soo laabto laba su'aal oo ii ka dhiman waqtigan hadda la joogo xalka galmudug aan iraahday xalka Jubaland muxuu yahay? Xalka Jubaland waa in dadka iyo dalkaba la badbaadiyey. Waxa badbaadin karana waxa weeye waa shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shacabka maxaa u danaa labada dhinac? Shacabka waxaa u danaa in dad wanaagsan horumariya mas-uuliyadooda gacanta ku haya in ay helaan baad u danaa. Taladiina u dambeysay qorshihiina u dambeeyay idinku muxuu yahay ka mas-uul ahaan? Taladanada u dambeysay insha Allah waxaan jecelnahay mas-uuliyad wanaagsan way iska baxeen hadda saad dareemaysaba Axmed iyo Maxamuud. Mas-uuliyadeeda u dambeysa waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed oo anaga haddaan mas-uulka ka nahay in ay qabtaan in ay helaan horumar iyo cadaalad iyo dad wadi kara oo maxaan ku dhahdaa Soomaaliyeed oo isteedka xukuma kara. Waqtigan waxaan isleeyahay ma muuqato sida shacabkuna ay dareemayaan in aad ku dhiirataan in Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisaba aad ka saartaan Jubaland. Soolisma dhihi karo intaad xaggooda fiirinaysaan muddo idinku qaadan doonta xaq fiirinta qaabkaad halkaas ugu saari lahaydeen? Uma qaadanayso, waa ayagaaba iska baxay. Hadda saad ogtahay dalka Soomaaliya kuma sugno. Kismaayo hadda waxaan maqlay xildhibaanada iyo wasiiradii joogay iyo dhammaantood way kacsan yihiin oo Axmed ma iman kara. Gadana waad ogtahay Maxamuud anaga hadda ka celinay jubada dhexana al-shabaab aba hayo oo waxa u socda maxaan ku dhahdaa dowladda Soomaaliya rabta in qabata oo hadda lagu sakanayaa insha allahu. Marka waxaan jecelahay ayaga dalka Soomaaliya isaga baxay waxayna aadeen gudaha Kenya. Waa tahay intaad nabadeeya isdhahaysaan oo shacabka nabad u raadinaysaan haddii sheekada aana qabiil isku bedesho maxaa la sameyn doonaa? Adar waa laga weynaaday aana qabiil iyo qabiil hal isu raaseeda. Soomaaliya horumar bay gaartay, qabiil way isu soo dirirtay, waxaba way soo kala qaban waysay, dal waa la kala qabsan waayey, deegaan wala kala qabsan waaye. Marka Soomaaliya waxay isku raacday xisbi xisbi iyo maxaan qabsan karnaa iyo wax noo qaban kara keliya. Waa tahay haddii khilaafkan intuu jiro doorashada Soomaaliya waxaa la filayaa
قفي عودنا كذا عدو خلافنا وايدنا هستا ميانا إذوك هاي نفتر كنا دتك دورشاد أسقاب كنا قل الله كقاب قادن الله دوب خلاف كنا دينجرو سيد دورشاد دلك وقاب قادن كرتا دورشاد أس كلي وذوقت هاي ودورشاد لوس الوين هي وحنا جعل هاي سحر حلال يقول عدون تام سوليد هاي سنة عدم حنا كل هذا دورشاد سوي بكهلين أو وحنجعلنا يرى هذا إن دورشاد حر حلال عند عضه لكن ما كاد خلاف باجرو ما يسوري استقطع الله هاي وقت وضو جارم هاي دولدة أدي أسوي جلستي بالشدفة ساعات بكون كم قاعدنا يس لما كان قوس ضد هذه هذا أحمد مذوب وكدي جواي دور الشدة يعني راه ذي حلقة دولدنا عايز بده شو مدحونا كلا قوي ما هذا صلاج ما عبسي قابو إن مدحونا هالسكلا السجناء سوسا قلاف ورع إن حلقة سقف كاسيلو داي أبد الله حتى لا ذكر إنه حلقة سكاي سنكره هذه هذا يس بدل قوي ما هو ما في لعرن تسنى دعيسة دور الشدة ويدا عيسى سحوري حلال ودعيسة dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed iyo deegaanka Jubaland ayaa ku tashay inay doorasho dhacaysa cid cilin karta ma jirta qof xog Soomaali ku haysan kara duu jirana madaxweynayaasha Soomaaliya hadda dalka u sareeyo oo xililka ka daga haysan laha talada hadda Jubaland iyo dawladda dhuxa qilaafka ka dhaxay aad u hayso maxay taa waqtigan dawladda iyo Jubaland qilaafka ma dhaxaya dawladda waxay diyaar u tahay dadka bulshada rabitaankooda inay fuliso dawladda dalka ayda u sareysa wuxuu qalaafka ka dhaxay bulshada Soomaaliyeed iyo nimanka hadda hortaagan oo xogga ku haysta state-ka Jubaland dawladdan waxay fargelinaysaa oo caawinaysa in bulshadaas ay hesho cadaaladii iyo maxan ku raadada waxyaabaha ay raadinayaan hadalkaagu ugu dambeeya ama baaqada ugu dambeeya aad jeedinayso adaraad oo maasantahay waxaan leeyahay nimankan dalka iyo deegaanka iyo dadka dhunsaday sheeganaya mas'uuliyadda awooda ah in ay u tanaasulaan bulshadooda iyo dadkooda iyo dalkooda dalma yeelan kara saddex madaxweyne sad ogtay baad saddex madaxweyne ka dhisan dalma yeelan kara saddex madaxweyne waxaan leeyahay deegaankooda iyo dalkooda ha u tanaasulaan dadkoodan ha soo raaca xuduudda Kenya ha ka soo baxeen oo deegaankooda markaas ay imaadeen su'aashu dambeysan kuugu gabagabeynay waxa tahay maadaama aad dhahday kismaayo saddex madaxweyne leedahay dawladda maxaa tusay axmed madobe kaliya meesan labada madaxweyne kala ka hadli kareen qofkan hadduu rabitaankiisa cadeeyo lagu mashquulo waxay sheegeen axmed hadduu madaxweyne ahaado inay madaxweyne ahaalayaan hadduu tanaasulana inaysan xataa doorasho u istaageen oo dadka Soomaaliyeed ka mid sheekadu mu eeg tahay mid dimid ku taagnay tahay oo ma kaadeer waa wax war sax oo la garan karo hadii hadda ay isaan si haata waxa iman karta toban madaxweyne oo kala imaanaysa gudahan inta sayn ku soo afmeeray wareysiga gaarka ah waan la yelanay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo mudane Cismaan Nur Haaji aniga Fadma Cabdi Qadir Xasan ayaa halkan idin kala socodsiinay dhanka farsamada iyo kamerada Yaasir ayaan kaga mahadcelinayaa TV ga Shabeel ayuu idin kaga imaanayay inta wareysiga la mid ah dib ugu kulmi doono waan i mas'uul ku idin sidaas iyo amaana Allah.